xaqiiqooyin mucjisa ah oo ku lamaan qaab dhismeedka u gaarka ah gaariga madow ee lagu qaado madaxweynayaasha dalka Mareykanka. Kadib wixii ka dambeeyay shirqoolkii lagu qarajiyay madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka John F. Kennedy oo 22-kii bishii November sanadkii 1963 lagu dilay shirqool dil ah, wixii muddadaasi ka dambeeyay waddanka Mareykanku waxay aad uga taxadaraan amniga madaxweynayaashooda. Tusaale haddii aan u soo qaadano gaariga taksiga ah ee gaarka ah ee madaxweynayaasha dalkaasi soo mara lagu qaada, waxay yihiin kuwo si gaar ah loo farsameeyo, lehna arrimo badan oo mucjisooyin ah oo aanay gaadiidka kale la wadaagin. Wargeyska caanka ah ee The Sun ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa toddobaadkan u kuurgalay xaqiiqooyinka taksiga gaarka ah ee madow ee madaxweynayaasha dalkaasi raacaan marka ay shaqo u baxayaan, ha noqoto gudaha dalkooda ama marka dibadaha ay u safrayaan, taasi oo xataa gaarigaasi diyaaradda madaxweynuhu ku safrayo loo sii saaro. Modeelka gaadhigan lemonseega ahi waxaa loo yaqaanaa Cadillac, waana gaadhi taksi ah oo kala jiidan oo isku darsaday xaalad amni iyo mid raaxo. Gaadhigani waxa uu awood u leeyahay inuu u adkaysan karo qarax kasta oo lala eegto ama gantaal kasta oo lagu soo weeraro. Qaab dhismeedkiisa mucjisooyinka ah waxaa ka mid ah qolfadiisa sare waxaa ku dahaadhan lakab adag oo dhimicdiisu ka weyn tahay 20 cm oo ka samaysan xadiid bir ah oo culus oo aanay rasaasta iyo bambooyinku waxba ka tari karin. Culayska gaadhigani waxa uu dhan yahay in ka badan 40 iyo badh. Elku beegan turuska hore ee gaadhiga waxaa kaga rakiban kaamirooyin aan muuqaalkooda la arkayn oo habeen iyo maalinba wax duubi kara, xataa waqtiyada madow ee habeenkii, kuwaasi oo si cad wax loogu arki karo, qabanayana wixii agagaarkaasi kasoo dhawaada. Meel ku beegan stoobka ama isha hoose ee gaadhiga ee wajahada hore waxaa gudaha ugu jira oo afka la soo jeeda qori ay ka dhici karaan bambooyinka sunta ah ee dadka ka ilmeysiiya oo lagu kala dareerin karo haddii ciidii madaxweynaha ku mudaharaado. Arrimaha kale ee la yaab kale ee gaadhigan ilaahay waxaa ka mid ah taayiradiisa waxaa ku dul dahaadhan lakab bir iyo injir isugu jira oo taayirka u diiday inuu qarxo xataa haddii ay rasaasi ku dhacdo, waxaana ku sii hoos lamaan taayir kale oo isbeer ah. Meel ku beegan daaqada hore ee gaadhiga waxaa gudaha ugu jira qori boobe ah oo darandoori u dhaca, kaasi oo la adeegsan karo haddii ay timaado xaalad khatar ah oo amni. Sidoo kale waxaa u dhinaca ku sitaa haamo dabdamis ah oo haddii uu gaadhigan dab ka dhex dhaco lagu baqtiin karo waqti kasta iyo goor kasta. Kursiga gaadhiga ee madaxweynaha loogu talagalay inuu ku fadhiisto waxaa ku hoos jira dhowr kiish oo kayd dhiig ah, gaar ahaan nooca dhiig ee madaxweynaha, si haddii madaxweynahaas ay dhibaato usoo gaadho loogu shubo dhiig degdeg ah. Waxa uu gaadhigani leeyahay 2 haamood oo kayd shidaal ah oo midkiiba qaadi karo in ka badan 200 litr oo shidaal ah. Xawaaraha uu gaadhigani ku socon karaa waa 300 km/h ama saacadiiba. Noociisa gaadhigani wuxuu ka kooban yahay 12 nooc oo madaxweynaha Mareykanku raaca, kaasi oo marka ay madaxweynaha soo garab galaan aanad kala garanayn mid uu madaxweynuhu la socdo. Ugu dambeyn, qiimaha gaadhigani ku kacay ee lagu farsameeyey waa in ka badan $2 million.